hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa ka qayb qaadanaysa guur wadareed sanadkan guryasamo ay u sameeyayso ilaa 20 dhalinyaro ah. Munaasabada hay'adda Hormuud Salaam Foundation ay lacag dhan $25,000 Mareykanka ay ku gundoonsiinaysay mas'uuliyiinta guryasamo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay culimaadiin mas'uuliyiinta hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo xarunta guryasamo. Dadka guruudareedka loo sameeyay ayaa iyagu ah dadka baahiyaha gaarka qaba sida dhagoolayaasha, indhoolayaasha iyo kuwa kale ee la midka ah. Gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdullaahi Nuur Cusmaan ayaa sheegay in hay'addu ay ka jawaabtay codsi kaga yimid mas'uuliyiinta guryasamo ah in la dhiso qayb ka mid ah 10 qoys oo guryasamo ay qorsheynayso in loo sameeyo guruudareed. Barnaamijkan sida warbixinta aan ku dhageysanaynay, dabcan ujeedadiisu waxay tahay in ilaa 10 qoys lagu dhiso oo laba ah. Annaga waxaan la soo gudbiyay codsi ku saabsan 5 qoys oo ka mid ah inaan bixino qarashkooda guurka iyo qayb ka mid ah qarashka oo lagu asameyn doono shaqo abuur. Ayadoo halkii qoys loo qorsheeyey inay lacag $1,000 ah. Marka waxaan ku wareejinay guryasamo lacag $25,000 waa lacagtii 5 qoys oo isugu jirta guurkii iyo shaqo abuurkii intaba. Waxaan u rajeynaynaa Allah subxaana wa tacaala inuu u barakeeyo, inuu qoysaskaasi ayagana isu barakeeyo, khayr iyo wanaag iyo mataqaana uu kala siiyo. Runtii aaday muhiim u tahay in la taageero oo gacan la siiyo lana caawiyo. Doctoressa Idil Maxamed Cabdiraxmaan, madaxa sanduuqa kaalmada guurka xarunta horumarinta qoyska ee guryasamo, ayaa kaga mahad celisay hay'adda Hormuud Salaam Foundation kaalinta ay ka qaadanayso sanadkan guur wadareedka sanadlaha ah ee ay xaruntu qabato. Hormuud Salaam Foundation ee ugu horeyso run ahaantii sanadka hore guur wadareedkii waxaan qabanay ama isku guurinay 5 qoys. Hadafkeena sanadkan wuxuu ahaa inaan isku guurino 10 qoys. Nasiib wanaag sida Ilaah ka rajeynayna si ka wanaagsan wuxuu Ilaah noogu fududeeyay 5 qoys ugu horeysay in ay Hormuud Salaam Foundation ay qaadatay. Way awooday inay kulli wada qaadato, laakiin maadaama ummad Soomaaliyeed oo badan ay jirto iyo ganacsato badan iyo dad kale oo muxsiniin ah oo jecel inay wanaag ka qayb qaataan, waxay u reebtay 5 qoys oo kale. Qoysaskii hore ee sanadkii hore la isku guuriyay, alxamdulillaah, badankood Ilaahay wuxuu ugu arsaaqay awlaad, wayna wanaagsan tahay xaaladooda. Maamulaha iskuulka indhoolayaasha An-Nuur Cabdul Fatax Maxamed Daahir oo isna ka hadlay munaasabada ayaa sheegay in Hormuud Salaam Foundation ay kaga mahadcelinayaan kaalinta had iyo jeer ay ka qaataan wax u qabashada dadka danta yar iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba. Hormuud Salaam Foundation, sida hore aad u maqashay amaad ogtihiin, khayrkoodu iyo wanaagoodu ma aha in guri la sameeyo ama in arooskan iyo saas korto la sameeyo oo keliya. Runtii waxay u taagan tahay foundationkaas taakulaynta iyo iskarabtaaga dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan intooda jilicsan ama tabarta daran ama nugul ama u baahan gacanta maaragtay walaalahooda kale ee gacanta leh. Sheikh Cabdulxay oo ka tirsan xarunta guryasamo ayaa ballan qaaday in ay dardargelin doonaan qabsoomidda guur wadareedka. Sanadkan waxaa dhici kartaa in qayb dhagoole, qof dhagoole ah iyo mid dhaga qaba, qof mathalan lugaha xaggiisa yani baahida gaarka ah ka qaba, yani in isku dardar ay noqoto ayaa dhici karta. Marka insha Allah tacaala, marka xafladda arintaasi ay soo gabagabowdana, waa la soo wadaagi doonaa, waana ka soo qaybgelin doonaa, gaar ahaan Hormuud Salaam Foundation oo runtii ah laf dhabarka sanadkan hawshu ama baalasha oo barnaamijka sanadkan uu ku duulaya ah. Maalinkaas insha Allah tacaala maalin weyn ayay inoo noqon doontaa, si sanadkii hore inaan hotel intaan isugu keenno, sida caadiga ah aroosyada loo dhigo, loogu dhigaayo oo dad dhalinyaro faraxsan oo aad looga soo wada qayb galay oo guryahaas lagu yagleelayo. Oo runtii farxaddaasi ayaan waxaan ka rajeynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inagu wada farax geliyo maalinta qiyaamaha iyo adduun iyo aakharaba. Marka hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa sidan oo kale sanadkii hore kaga qayb qaadatay guur wadareed loo sameeyay ilaa 5 qoys. Zakaria Ahmed Muuse, TV Gishabelle, Muqdisho.